حليس علي هذا وقطعة من النبوة نبي جنا عليه أفضل الصلاة والسلام قف كعيسو قرتنا والنبي لكن هو التشريع ما هان يا هو التشريع ما لا بد أسألك ربع حيسة نقول لك ربع حيسة ما كجد ما يسمعن سنين الله جم الجد كرا معانك راعي هل بع رسول في وعي إلهي كتب دسي أي هل بع نبي محمد أي هل بع نبي يرعى نبي يرعى بدم فيه نبي يرعى والله حق راعي والله حق راعي نبي يرعى بالهرت ضد كان حفلة الله دقة يا سماع من بشر بالله قد إلى هذا حفلة الله يا الله دقة نبي يرعى كم سكوا وين كان بالهرت جاف عن ودي ما وقت واقعي أنا لقى لحد الله مرة من نبي يرعى كعشق دم باع وح الله دقة يا حفلة مثل نبي محمد صلى الله عليه وسلم ديجان كقصبة كثيرة تبات الدينات بات كثيرة ديجان كان ضد كدا وين لا أنا ودي ديني دويا dibaat diin heer kamaanta aan marayno deegaankeena war faqri ma maqasho faqri ma waxa mudlaa laanta kaliya war diin laanta faqri ka weyn ma jiro inaan diinta nadii faqri ka nahay ee aan kari weyno inaan diinta difaacnay nabiga kaleey salaatu wa salaam ee mansibkiisa iyo darajadiisa iyo maamuskiisa ay marayso maanta deegaankeena in la yiraado maxaa ku raahay xabiibki Ilaahay ku soo dejiyay aayadiisa waa in la yiraado dadku ee nabiyadu waa kala duwan yihiin aad nabi yar yaraa jiro oo war ma ilaahiyadii gaaladoodii jireen baa ma nacbuduhum illa liyqarribuna ila Allah ilaahiy yar yaraa ilaahiyada Ilaahay subhanahu wa ta'ala la gaartinaya miya aid iyo faqri baa deegaankeena ka jira oo ku saabsan cadiin ee ay kari waayeen culimadii inay yiraahdaan waxaan sax maaha ilaa dad yar oo Ilaahay dirti u hadlay mooyo marada barnaamijkan ku sii fagaado ee kaliyo aan la iska hubiyo aan la iska fiiriyo cidda ixtifaalka loo dhigo adiga isaga qaldan dadkii sheegtay nabiye yar yar inay jiraan ama sheegtay qof aan nabi maxamed aayn salaam alayhi inuu rasuul yahay xabiibka Ilaahay yahay bal la soo weydiiyay cidda ixtifaalka u dhigaayaan cidda ay tahay inta waa ka soo haray mar weyn aan inta u dhaafay ee nabiga kaleey salaatu wa salaam ee siiradiisa iyo habdhaqankiisa in badan baa culimadu ka sheekeeyeen maxabbada nabiga kaleey salaatu wa salaam oo sheekh nooga warabana dulucdeedu waxay tahay itibaac nabiga la raaceen laga helo sallallahu alayhi wa sallam hadaan itibaac nabiga la raaco aan laga helin marna maxabbada sheegaysa been low baa tacna kama jiraan nabi muhammad maxabbadiisu waxay ku xaqiiqoobaysaa qofku itibaac inuu la yimaado waxay ku xaqiiqoobaysaa ciddii colaadisayna colaadisi waxay ku xaqiiqoobaysaa inaad u hiilisid nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee inaan ka kala dhuumano miya markay nabiga loo gafo sallallahu alayhi wasalam inaan kala dhuumano ma hebel baa lala hadli karaa ma inaan iraano maya saasaa laga waday maya saasaa kala ka wado kala wax kala sheeg maxabbada nabiga calayhi salaatu wa salaam dadka itibaac ahayn hadday ciddii colaadiso colaadiyo ayna ahayn in loo hiliyo noo nutriyo haddayna ahayn kala wax kala ku sheegay waa jeclay mucaawadan gurbaanka garaacaysid iyo xadrada wadanaga jeclaysa oo haysta caawadan gowgowda ku haysid iyo qasidada qaadaysid iyo ariga qalaysa maxabbada nabiga miya aadan quurin naftaada inaa u hudhid aadan quurin inaa tiraahdid waxaa la sheegayee nabiga lagu been abuurtay been weyn war dadka xoolaha ka dhamaynina meesha xukumaysaan.